I'm Vaira Vīte Freiberga. I am former president of Latvia and current president of the Club de Madrid. iyadoo caruur ay waalidkeedu kala qaxeen waddan ay colaaduhu hareereeyeen, waxayna dibadda ku soo nooleyd in ka badan 50 sannadood, waxayna soo martay nolol adag. Qoyska ay ka soo jeedeenna waxay waddankooda ka qaxeen markii ay ku jirtay da'da 7 sano jirka. Waddankeeduna wuxuu ka tirsanaa dalalka la isku yidhaahdo Baltic, waxaana hore u soo farageliyay Naasigii Jarmalka iyo midoogii Soofiyoodka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Intaas kaliya kuma aysan ekaan qisadeedu, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee abid xil madaxweyne ka qabata waddan ay hore u soo haysan jireen midoogii hanti wadaago. Laakiin wax yar kadib markii ay dalkeeda dib ugu soo laabatay, isla markiiba waxay noqotay madaxweyne hoggaanka u haya dal colaaddu ay la midowday. Marmarka qaarna waxay xasuusataa qalalaasihii dhacay sanadkii 1944-kii, markaasoo ciidamadii Ruushku dib ugu soo qulqulayeen waddankeeda. Markii ugu horreysay ay ka qaxeen waddankoodana, waxay u tallaabeen dhinaca Jarmalka oo aad u burbursanaa markaasi. Kadibna waxay u sii gudbeen dalka Morocco oo xilligaas uu maamulayay dalka Faransiisku. Ugu dambeyntiina waxay tageen dalka Kanada, dib dambena uguma aysan soo laabanin dalkeeda Latvia ilaa laga soo gaadhay sanadkii 1989-kii. How to deal with a person who quite deliberately and in a very I would say systematic. Waxaana lagu magacaabaa Fayra, waxaana dhalatay 1 December sanadkii 1973-kii, waxaana ku dhalatay caasimadda dalka Latvia ee lagu magacaabo Riga, kuna beegnayd dhammaadkii sanadkii 1944-kii, markii ay bilaabantay qabsashadii labaad ee Soofiyeedku qabsanayay dalkeeda Latvia. Waalidkeeduna waxay u baxsadeen dhinaca Jarmalka, halkaas ay ayna waxbarashadeedii ugu horreysay ku soo qaadatay, iyadoona markaas ku dhex qaadatay xero barakacayaal ah oo ku taalay dalka Jarmalka. Nasiib xumase walaasheed ayaa ku dhimatay halkaas. Kadib qoyskeedu waxay u soo guureen caasimadda Casablanca oo ku taala dalka Morocco, oo markaasi ku jirtay gacantii Faransiiska, kuna beegnayd sanadkii 1994-kii. It has I think Islamic extremism and terrorism, definitely it's on the agenda. Russia is becoming more and more belligerent and provocamented in its opinions. It's fragmenting, in fact the Union is fragmenting with Britain wishing to move away. These are not good signs. Markii la gaaray sanadkii 1994-kii, qoyskeedu waxay u guureen Toronto oo ku taala dalka Canada, halkaas oo ay ku dhameysatay waxbarashadeedii dugsiga sare. Markaasna waxay gashay kuliyadda Victoria jaamacadda Toronto, iyadoona markaasi ku qalinjabisay Bachelor of Arts sanadkii 1980-kii iyo Master of Arts oo ay qaadatay 2 sannadood kadib oo ku beegnayd sanadkii 1960-kii. Markii lagu guda jiray sanadkii 1980-kii, iyadoo si fiican ugu hadli karta luuqadaha kale ah Ingiriisiga, Faransiiska iyo teeda Latviya, Isbaanishka iyo Jarmalka, waxay u shaqayn jirtay sidii turjumaanka oo kale. Sanadkii ka dambeeyayna waxay sii waday inuu ku shaqeyso macallimad ahaan, iyadoona markaasi dhigaysay fasallada 20-aad iyo 30-aad ee kuliyadda haweenka ee Ontario. Kadib markii ay dhamaysatay shahaadada masterka, waxay noqotay cilmi nafsiyaqaan ka shaqeeya cisbitaalka dhimarka ee Toronto, kuna beegnay dabayaaqadii sanadkii 1960-kii. Hal sano kadibna waxay ka tagtay cisbitaalkii ay ka shaqeyn jirtay si dib haddana ay ugu bilowdo waxbarashadeeda jaamacadda, ilaa ay ka qaadatay shahaadada PhD-ga, gaar ahaan midda cilmi nafsiga, iyadoona markaasi ka qaadatay jaamacadda MC Yale, kuna beegnayd sanadkii 1960-kii. Laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii ilaa 1980-kii, waxay raacday xirfadaha barofasoorka ee waaxda cilmi nafsiga ee jaamacadda Faransiiska ku hadashay Montreal, halkaas oo ay ku baratay cilmi nafsiga fikradaha sayniska, hababka tijaabada luuqadaha iyo hababka garashada. Intii ay ku guda jirtay cilmi baaristeeda tijaabada ah, waxay diiradda saari jirtay hababka xusuusta iyo luuqadda iyo saameynta daroogada ee hababka garashada. Muddadaasna waxay gacanteeda ku qortay 10 buug iyo 160 isugu jira maqaalo iyo qormooyin kala duwan, iyadoona bixisay in ka badan 250 khudbadood oo ku baxay luuqado kala duwan. Waxayna bixisay wareysiyo fara badan oo ay la yeelatay idaacadaha iyo TV-yada iyo saxaafadaha kala duwan, oo iyaguna markaasi ku baxay luuqado kala duwan. Intii lagu guda jiray muddadaasna waxay qabatay jagooyin caan ah oo kala duwan, halkaas oo ay ka heshay khibrad maamul oo ballaadhan. Responded remarkably well and comparatively well in comparison with the majority of countries which are led by men. It is difficult to generalize from simply that observation, but we also know
waxayna qaadatay bilado fara badan iyo abaalmarinooyin kala duwan. Markii ay ku beegneyd bishii Juun sanadkii 1989-kii, waxaa loo doortay barofasoor ka tirsan Jaamacadda Montreal oo ahayd jaamacaddii ay ka soo baxday. Isla markiiba waxay ku soo laabatay dhulkeedii hooyo ee Latvia. Kadib 4 sanadood ay ka maqneyd muddo markii ay joogtay dalkeeda hooyo, habeen habeenada ka mid ah telefoonkeeda ayaa soo dhacay. Qofka soo wacay wuxuu ahaa Liisaloo Saarihii xilligaas ee dalka Latvia, wuxuuna markaas u soo bandhigay inay madax ka noqoto machad cusub oo laga hirgeliyay dalkeeda isla markaas un. Waxaana loo sheegay in xilkaas lala doonayo qof qurba joog ah oo yaqaana nidaamka ay wax u kala wadaan reer galbeedku, aadna u fahsan dhaqanka waddankeeda Latvia. Hase ahaatee, durbadiiba waxay is aragtay iyadoo ku dhex jirta siyaasadda waddankeeda, waxayna ka tanaasushay baasaboorkeedii Kanada, waxayna u tartantay xilka ugu sarreeya waddanka, kaasoo ku guuleysatay isla markiiba inay xilka madaxtinimo ee waddankeeda gacanta ku dhigto. Waxay ku soo qaadatay 8 bilood gudahood, taas oo u fududeysay inay isla markiiba gacanta ku dhigto. Markii la gaaray sanadkii 2003-dii ayaa haddana mar kale ku guuleysay doorashadii xilka madaxweyne ee dalka Latvia, waxayna ahayd haweeney qaxootiga ilaa ay ka soo noqotay madaxweyne. Qisadeeduna ma ahan mid hal muuqaal lagu soo koobi karo, laakiin si dhammaantan aan wax uga faa'iidno, waxaan ka soo qaatay inta nuxur kale. Waxaad xasuusataa maamahdii ahayd, "Hadal badan han ma buuxsho. Ujeedka kaliya ee aan ka lahaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaalkan ayaa ah in maanta wax kastoo aad rabtid aysan jirin cid ka hortaagan. Aan ka ahayn naftaada inaad ku qasabtid mooye. Waxaan rajaynayaa inaad macluumaad ka dhexeshay muuqaalkan. Haddaba intan ayuu noogu eegayaa muuqaalkeena maanta intaanu ka kulmayno kulanka kenxiga. Waxaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh." It is difficult to generalize from simply that observation, but we also know that businesses that include women in their upper echelons of management, and particularly in their supervisory boards, their boards of trustees, actually perform better